وحماتها مجالا ده هرجيسة لقدا فري مشروع عمارينتها حقت دولك يولي ببيها مشروع عني أو أي هرجلين يسوع هيدا جمعية دا قرومها كده حيسا وقابل سن عن تدي فاو إسلام أركانا أي مال جلين يسوع أميد وجا يوروبو جدد مشروع عني أي أحسد له هري لها حقد ما يستيرن أو كأدن إسكو دفكر دين عدولك يبيها إسمال لان إسلام أركانا أي سمال لان بلشة كده قنا يوجا فائدة سن لهاين فريتان كمشروع عن أيوة حكسو قيب قالوا حمنا كتر سنة قلها وزيرة الصومالي لأن قدوميها هاي دا كورتا قميسيبوين كي يكايد كراشنكا أما دا حدا أميدو غا يوروبيا هاي دا فاو إيا مسوليين كالي غورن بو حال كاسي كا هذا شيء مسؤول سر أو كه هذا شيء ميدو غا يوروبا إسلام أركانا تلمام تي أهمية دا ومشروع عن أولى هي سومالي لأن إن المال قليا إسلام أركانا يفلسو هاي دا جمعية دا قرومها كده حيسا وقابل سنة عن تدي فاو waxaan xustay in mashruucani uu yahay mid mid dhala oo ay ugu talagalay inay ka faa'iideystaan bulshada reer Soomaaliland started 15 years ago more or less which shows that it's been a long process. The maps you're seeing on the wall have not been made from one day to the other. It's been thanks to the generous support of many donors. dhinaca kale qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ah ay ka soo qayb galeen furitaanka mashruucani maareynta dhulka iyo biyaha ayaa iyagu halkaasii ka soo jeediyay hadal ku taxaluqa ahmiyadda ballaaran ee mashruucani u leeyahay Soomaaliland mashruucaas oo xuseeya runtii wasaarada kala duwan oo wasiiradoodii goobta ku sugan yihiin hawsha ugu weyn ee uu qabanayaana runtii ay tahay xog sidii xogta guud hay'adaha ama wasaaradaha kala duwan ee dawladda ay soo saarayaan ama ay soo kubcinayaan sidii meel inta la isugu keeno loo manage gareeyo dabadeed loogu go'aan qaadan lahaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu aad bay soo dhaweynaysaa mashruucan oo ay nagu ma hoggaamin doonaan Minister of Planning ama qorsheynta qaranku ay nagu hoggaamin doonaan shaqadii fiicnayd ee ay wasiiradu ka soo qabteen aadan ugu mahadcelinaynaa annaguna waan ku raacsanahay runtii mashruucan inuu ay iyagu lead gareeyaan annaguna aanu daba istaagno kalana shaqeyno insha Allah bismillaahi al-kariim annagu umidaysan garab joognaan runtii mashruucan sidoo suuragalnaa ee uu dhaqaaqaa runtii waxaan u aragnaa inay tahay mashruuc loo baahan yahay oo dalka wax ku soo kordhin kara muddo badan hadda soo socdo ilaa 4 sanadood ah sida aan laba sanadood aanu hadda ku joognay almost sida shukri sheegtay ilaa 16kii ayuu soo socday wuxuu maanta u dhow yahay inuu noqdo mid la bilaabo farxad bay noo tahay bal xaqiiqda sida hore loogu sheegay mashruuca kan oo muddo la sugayay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta uu noqdo maalintii la launch gareynayo waxaan taabanayaa laba khayraad oo ah kuwa ugu muhiimsan nolosha dadka gaar ahaan shacabka Soomaaliland waa biyaha iyo dhulka sidaas darteed aad iyo aad baan runtii madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliland iyo hay'adaha caalamiga EU-da, FAO, UN-ta iyo kuwa kale runtii ugu hambalyeynaya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa.